Iiraan iyo Israa'iil ayaa ka dhex taagan xiisad dagaal oo aad u weyn. Israa'iil ayaa dhowr jeer weeraro cirka ku qaaday gudaha Iiraan, gaar ahaan xarumo la sheegay inay yihiin kuwo nukliyeer ah. Iiraan ayaa jawaab celin ku samaysay iyada oo gantaale iyo drones ku garaacday magaalooyin ku yaala Israa'iil. Isla waqtigaas, kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa iyadana weerar ku qaaday waqooyiga Israa'iil, taasoo keentay in dagaal buuxa laga cabsi qabo. Maraykan iyo dalal kale ayaa bilaabay inay maraakiib difaac u geeyaan badda Cas si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga. Iiraan iyo Israa'iil waxay kala yihiin laba dal aad u weyn. Haddii uu dagaalku fido, wuxuu keenayaa in dalal badan sida Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turkiya ay ku lug yeeshaan, taasoo noqon karta dagaal weyn oo gobolka oo dhan ah. Caalamka oo dhan iyo qaramada midoobay ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, balse dagaalka ayaa weli sii socda. Dalal badan ayaa ka cabsi qaba inay Iiraan xirto marinka Hormuz oo halka ugu weyn ee saliidda laga dhoofiyo dunida. Wadamada Carabta iyo Turkiga ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan dagaalka labada dal, laakiin xal rasmi ah lama gaarin. Muuqaalka like saar.